ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka waa 6da bisha 6aad sanadka 2022 qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxa kamid ah tirada xubnaha laga saaray gudiyada doorashooyinka ee muranka badan keenay oo la shaaciyay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo sheegay in Roble uu farmaajoobay isla markaana wixii farmaajo ay ka diideen aysan ka ogolaan doonin Roble Ra'iisul Wasaare Roble xilal cusub ayuu magacaabay kuwa kalena xilalkii ayuu ka xayuubiyay taliyaha ciidanka xoogga dalka go'doon ayuu ku yahay baadiyaha shabeelaha dhexe iyo mucaaradka Soomaaliland oo ku dhawaaqay isbahaysi cusub iyo ujeedka ka dambeeya oo la ogaaday intaas si saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka adeed ku cusubtay janaalkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laga sar qaybta oo si commentiga nagula wadaag aragtidaada share gareey oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhaway channelkan haatan warkii oo fidsan guddiga xaqiijinta xubnaha gudiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ayaa ku dhawaaqay in 34 xubnood laga saaray liiska gudiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan dhawaan ayay ahayd oo markii midowga musharaxiinta ay ra'iisul wasaaraha u gudbiyeen ilaa 67 qof oo siyaabo kala duwan uga cabanayeen kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka tirsan yihiin shaqalaha dawladda qaarna ay yihiin siyaasiyiin ama ay ku eedeeyeen inaysan dhaxdhaxaad ahayn guddiga xaqiijinta xubnaha gudiyada doorashooyinka ee uu ra'iisul wasaaruhu magacaabay ayaa ku dhawaaqay in 34 qof oo ka mid ah xubnihii la soo magacaabay ay baaritaan dheer kadib saameyn ku yeesheen eedeyntii loo soo jeediyey ayna u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay guddiga ayaa sheegay in muddo 48 saacadood gudahood ay ku soo magacaabayaan xubnihii bedeli lahaa 34 taasi qof ee uu guddiga soo gudbiyey ila wareedda loo kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay xubnaha la qorsheeyay in guddiga laga saaro markii hore inay ahaayeen ku dhawaad 45 xubnood haase yeeshee xilli dambe ay soo baxeen cadaadis xoogan oo la saaray xubnaha guddiga xaqiijinta iyadoo mas'uuliyiin miisaan culus leh ay ku dhageen xubnaha qaarkood in loo daayo guddiga xaqiijinta ayaa la filayaa in dhawaan si rasmi ah ay u shaaciyaan magacyada xubnaha 34 ah ee guddiga laga saaray geesta kale hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa sheegay inaysan ku qanacsanayn turxaan bixinta ay dawladda sheegtay inay ku sameysay guddiga doorashooyinka oo tabasho laga qabay qaar ka mid ah xubnaha doorashooyinka shir jaraayid oo ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu ku sheegay inaan hab cadaalad ah loo marin turxaan bixinta guddiga hadda anaga waxaan sugeynay waxay ahayd qaabka turxaan bixinta wadada loo marayo prosesska daliilaha iyo cadeymaha kulli in laysla wadaago ayay ahayd waxa aan sugeynay laakiin awalba xukuumadda ayaga soo magacaawday guddiga aan haysano ayada soo magacaawday ra'iisul wasaaraha dekreto ku soo saaray marka xukuumadda ayada uu keliya inay qaado cabashadii in ayada anaa gadiyay anaa gadistay wixii lihi jiray in ayada wax sameeyso suuragal ma ah oo inay tixgelisaa dadka ra'yi ka qaba oo talada ka qaba oo arrinta aragtida ka leh waa inay ka tixgelisaa annaga keliya maaha guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sarena dad bay cabashooyin ka keeneen marka yaa lagala hadlay proseskee loo maray habraaca loo maray muxuu yahay waxaa in la saxo waxaasoo dhan mugdiya ku jira marka annaga waxaan daba taaganahay 4 sanana aan daba taagnayn dalka inaan majlis dimuqraadiyada aan la leexinin waxa uu sheegay in midowga musharaxiinta aan laga talagelin markii la sameynayo turxaan bixinta waxa uu ugu baaqay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble in wax laga qabto cabashada ay qabaan waxaan u taagnayn doorashada in la isku raaco ay si xalaal ah oo daahfurnaan ay u dhacdaan u taagnayn laakiin wali in madaxweynaha xilkiisii dhamaaday hadiisii nabasugida ay weli ka talinayso waa ayaan darro mana ogolin annaga in hay-adda NISA xooggeeda intii aan wax ka sheegnay waa la sii daayay weliba kuwoodii dharcadka ahaa annaga ka farka ahaa marka suuragal ma aha in annaga NISA doorasho ay maamulayso runtii hay-ad sharaf la waayay oo qaranka Soomaaliya u shaqeysa laakiin shaqadeeda ha qabsato wiilashii iyo gabdhaha ka tirsan shaqadooda ha qabsadaan shaqadan doorashada waxay u baahan tahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo tiro badan oo aqoon leh oo aragnimo leh oo hufnaan la ayaa jira oo shaqadan ka shaqeyn kara saas daraaddeed arintaas inay caddahay oo la caddeeyo oo banaanka la soo dhigo xalal barqa la qashaa waxaan ka xunahay liiskii annaga aan gudbinay oo sida confidentialka aan u gudbin xukuumadda in la faafiyey oo dadkii banaanka la soo dhigay oo haddana leeyahay kii kalena lama soo dhigina waa la qariyey qaabka ku keentay haddana tiraahda maxaad martay prosesskii wixii aysan caddayn annaga marka waxaan u baahanahay wax daahfurnaan oo cad si doorasho dalkan ciddii hadda doorasho inay boobto rabtaa way boobi kartaa natiijadeedana waa la yaqaanaa mar kale waxaan ugu celinaynaa ra'iisul wasaaraha kalsoonida la siiyey xukuumaddaba
inay ka soo dhalaalaan qanciyaan dadka doorashada wax ku leh doorasho daah furan oo cad oo dadku ay ku wada qaacsan inay timaado saasoo kale u baaqaynaa golaha wadatashiga qaran inuu arintan isagana dhugmo u yeesho dhanka kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble ayaa wareegto uu soo saaray wuxuu ku magacaabay agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo warfaafinta ra'iisul wasaaraha ayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha u magacaabay saciid cabdullaahi caalaso halka warfaafinta uu u magacaabay maxamed xayir ducaale sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha wareegto uu soo saaray rooble ayaa xayir loogu magacaabay xilkaasi isagoo lagu bedelay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta naasir xuseen horey ayaan u baahinay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu ka codsaday ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta in isbeddel uu ku sameeyo wasaaradda warfaafinta sidoo kale waxaa socda qorshe xilalka looga qaadaya qaar ka mid a agaasimo waaxeedyada warbaahinta qaranka dacwada kalena taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowa yuusuf raage ayaa muddo ka badan 10 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaanna ku yaalla gobolka shabeellaha dhexe oo maalmihii ugu dambeeyey uu ka socday howlgalka dhan shabaab ciidanka dowladda oo ka kala baxay degmooyinka jawhar iyo raagaceelle ayaa al-shabaab ka qabsaday deegaanno badan iyadoo wixii markaas ka dambeeyey ay al-shabaab wadeen abaabulka weerare ka dhana ciidanka dowladda sidan ka soo xiganay saraakiil ka tirsan xoogga dalka taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf raage ayaa la qorsheeyey in uu soo baxo arbacadii ha yeeshee waxaa la helay xog sheegaysa in shabaab ay diyaariyeen weerar abaabulan kaasoo dhacay khamiistii sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa baajiyey safar kale oo kii arbacadii iyo khamiistii ka horreeyey waxaana la sheegay in shabaab ay diyaarinayeen dagaalamayaal gaadiid qarxya laga buuxiyey iyo miinooyin badan oo dhulka la geliyey waana sababta uu ilaa iyo hadda taliyaha u joogo baadiyaha shabeellaha dhexe dagaalamayaasha al-shabaab ayaa maalmo ka hor weerar ay ka fuliyeen deegaanka warciisa ee duleedka degmada jawhar waxay ku dileen korneel maxamed cabdiwahaab faarax oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka waxaana la sheegay in weerarkaasi lala damacsanaa taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odowa yuusuf raage ciidanka xoogga dalka ayaa toddobaadyadii dhowaa waxay xoojiyeen howlgallada gobolka shabeellaha dhexe waxaana ka go'an in gobolka ay ka xorayaan maleeshiyada shabaab oo muddo badan haysata qaybo ka mid a ugu dambeenna mucaaradka somalilan ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub haddaba ujeedka ka dambeeya muxuu yahay xisbiyada mucaaradka somalilan ee wadani iyo ucid ayaa waxay hadda magaalada hargeysa kaga dhawaaqeen isbahaysi cusub kadib ku dhawaaqistii natiijadii u dambeysay ee doorashooyinka somalilan labada xisbi ayaa isbahaysigan cusub u magacaabay hoggaan isku dhafan oo ka tirsan wadani iyo ucid waxaanay ka shaqaynayaan sidii labada xisbi ay u hanan lahaayeen hoggaanka golaha wakiilada iyo deegaanada guddiga hogaaminaya isbahaysigan cusub ayaa waxaa tiradooda ay dhan tahay 10 xubnood kuwaasoo miishan xubnood ay u soo magacaabeen hoggaanka xisbiga wadani iyo midka ucido siday ogaatay warbaahinta hoggaanka labada xisbi ayaa isku raacay in hoggaanka u sarreeya ee golaha wakiilada iyo midka degmada hargeysa laga faramaroojiyo xisbul xaakimka kulmiye oo muddooyinkan dambe hoggaanka u hayay xisbiga mucaaradka wadani ayaa hogaaminayay doorashadii golaha wakiilada iyo deegaanka ee dhowaan qabsoontay waxaanay ka dhigan tahay inuu isbahaysi cusub la sameystay xisbiga ucid inuu aqlabiyadda ugu badan ka helayo hoggaanka golaha xisbiga ucid ayaa isaguna xubno ku leh golaha wakiilada iyo deegaanka waxaana mid ay keentay in xisbiyadu ay sameystaan isbahaysi cusub oo laysugu gaashaanbuursanayo si ay u hantaan guddoonka iyo guddoon ku-xigeenka golaha wakiilada iyo hoggaanka degmada hargeysa waxaa xusid mudan in doorashadii golaha wakiilada ee gobolka maroodi jeex iyo degmada hargeysa ay codo tiro badan ku hogaaminayeen musharaxiinta ka tartamayay xisbiga wadani gudana saaxiibayaal waa nagiinta wararka janaalka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay janaalkan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka lagsar ood ku mahadsan tahay inaad daawato warkan